مرشح محمد حسين عدو او مانت شر جرائد كو قبتي مغالدا مقدشو ايا كو دواقي انو يهي مرشح اتاقن حلك حلدبان غلاها شعبك اي بارلمان كفدرال كسوماليا مرشح عدو او ديگان دورشدي سو اي تهي قلمدوغ ايا كهاللي سيدا امن كا اي او سعطو دورشد كراس تلبدا اقل اي بارلمان كجمهورية دا سوماليا isagoo xusay in ay jiraan tabashooyin ka jira hanaanka loo maray doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka waxaan u taaganahay inaan ka qayb noqdo tartanka baarlamaanka 12aad deegaan doorashadeedana waxa waaye galmudug inta hadaan ka baxo waxaan rabaa inaan halkan fariin muqaal ah uga diro siyaasiinta Soomaaliyeed shakhsiga u taagan xildhibaanka ama aqalka hoose ahaado ama aqalka kore ahaado xuquuq nin muwaadin oo Soomaali ah soo sharax sida idinku isku soo sharaxdan damaca leedin ayuu leeyahay labo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu wadanka ku kordhin lahaa fursadaas waad u diideen waxaa kalood u diideen fursad ah in uu tartamo ayaad u diideen ilaa shakhsiyad ayaa la soo baxaysan mid labaad shakhsigaasi wuxuu dambi ka galaaya dadkiisa ayuu dambi ka galaaya waan ognahay xuquuqda doorashada kursigaasi inay leedahay beeshiisa ay leedahay xuquuqdaas intuu ka qaado idinka ayuu idin keenaya idinkana waad ku kaalmeynaysaan waxa kale oo dhacdo in ay maaragtay qofka noocaas oo kale oo baarlamaanka duu ku soo baxo oo mar walba ay ku soo baxaan haddana diyaar u tihiin in dadka noocaas soo saarataan waxa dhacdo wax la yiraahdo ma matalaan dadkooda ma matalaan matalaad sax ah meesha kuma joogaan dadkaas aan matalaada saxda aan ku joogin waxay doortaan madax ayay doortaan oo waddanka xukumeyso madaxdaasna runtii dad aan matalaad ku joogin oo dadkooda kalsooni ka haysana oo aad idinka soo xulateen ayaa madaxdii dooranayso ama idinka hal noqdaan ama kooba kale hal noqdaan marka waddankii oo dhan wuxuu ku jiraa matalaad aan sax ahayn ayuu ku jiraa dhinaca kale murashaxa oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in doorashada ay ka ilaaliyaan musuqmaasuq islamarkaasina ay ka daayaan qof jeclaysiga musharaxiintana ay ku kala baxaan codadka shacabka xalku waxa waaye wanaaga sidiisaba iyo xumaantaba waxay u baahan yihiin dad qaada oo dhaqan geliya waqtigooda iyo lacagtooda iyo noloshooda ku bixiyo wanaag gooni keligiis iska jiro ma jirto waa inay dad xambaaraan xumaan keligeed iska jirto ma jirto waa inay dad xambaaraan hadda Soomaali 30 qofood kama badno waxa aan maanta ka qaylinayno xuquuqaha aad leedihiin cidda idinkaga dudsunaysa waxa dadka ku tumanaya 30 qofood kama bada inta qaada idinkoo boqolkiiba boqol ah in waxaa la rabaa dadkan inaad kula dhagtaan oon saddexda gurub aan soo sheegay xaqiina inaad kula dhagtaan inaad la xisaabtuntaan si loo soo saaro ummad iyo cid mathalaadna idinkaa ku yeelataan dad wanaagsan oo labada aqal ka wada qaybgala doortana dad wanaagsan waddankana mustaqbalkiisa oo sidaa ku hagaago laakiin haddaad ka aamustaan xumaantaana sii soconayso wanaagga a waxa saxaysaana waxaan idin kula dardaamaya inuu noqdo mid nabadgelyo uusan noqon mid dagaal ah maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka waxaa ka socday loolan adag oo loogu jiro hanashada kuraasta baarlamaanka labada aqal ee federaalka soomaaliya taasi oo ka bilaabatay gudaha dalka xasan kaafi xaaji maxamed shabelle t v muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.